هذا أنا أمة الصومالية وأنا تاجسي معايا لي دولة عن دولة في عنوية أم الحوينها كاهي دولة نظيفة عنوية دولة أما أنا إلى على سوي أن تجاهين هي ساهر دعوك سؤالتين مقالك مقالك دعوك سؤالك سؤالتين مقالك سياسية سيلوس بي أوديو سبكترام أما بي بي سي مساء كل ميو نيوز نيوك كريديو كل ميو عمل هيركي بحس مركا أبليكيش كوكا نوحا لدها CHK SND الله بلي ستور كوكا ديسا أندرويد كا آيفون كانو حكي ليسا آيفون كانو حكي ليسا مركا سيرتي كاكو إماني ساو بلي ستور كا موبيل كاكا حكو ليسا CHK SND ووجدي ينو صوبحي مركا وحال ربا ساسان مير ربا ينو نقضو مركا أبليكيش وحال ربا سان ينو نقضو نوع عسل على الروان نوع وقطر سوى هذه الأوديو سبكترام مسيرة فقط ممكن لسمينا أبليكيش وقطر سوى مركا أني انستول إيه هاي أوبين على دهيا أدب لكن انستول وقربا إنا دهدي أنا مركا أوبين على دهيا مركا دهنا وجدين وجدين هوري وجدين ميشان مكيني وجدين هوري هذا نفسه وجدين هوري وميشي والموشة فينا هاي مركا ميشان كارنا وجدين أسنو وحواري export ana marka muqaal ka sameeyay ayaad ka isku qoreen sabana oo banana ku bixinaysa gidaar iyo xasil shalisa marka meeshan kalana waxa waaye meeshan kalana balaskan waxa waaye meesha ka soo gudbinaysid marka aad waxa soo furaneena meeshan ku qoran tahay saddexda falaarood ayaa soo furaneena marka saddexda falaarood waa application ka abuurtiis waxa soo qotsaa marka full HD waa ka dhigi kartaa laakiin ana original ka dhigaya oo 720 pixel soo doon ka dhigi kartaa marka laati afar ani saar ku deeyaa oo ah si application aanu xakamayd kama bedelay siis ay ka dhigaa muqaalka intaanu gelin marka wax ka duwan muqaalka shan like bis ina video saartay shan like bis video oo hadda dheer inuu kanaal ku cusub yahay dad yar inay daawadaan oo ogaahay marka waxa ka duwanaya qof walba oo daawada video shan like bis inuu gaarsiiyo shan like bis oo la wada xafir shan badan taa ma hadda taa hal like bis dhag lay ku sii shan like bis aniga doonaya marka waa maasintiin video ga marka muhiimada like taa aan idahay u saara waxa waay video hadu like taa barto macnaha waa muhiim video waan iyo tilmaamay inuu muhiim yahay oo dadku dhan way gaarsiiyo YouTube marka waxaan idin doonayaa inaan like saartiin bas shan like maanta video shan like inaan ka bedelsiin arwaa insha Allah marka muuqaalka hadda uu rigo gudu galno muqaalka da uu gudagudno waxaa soo furanaynaa meeshan ku qoran tahay waxaa soo furan plaskan ayaa soo furanaynaa marka aad joodid oo dhowyaa mujidu aad joodid macnaha waxaa lagu raa halkaas oo jidiyo kale kuna isku daray marka aad kalar kuwaad kadiri kartaa inkastoo meeshan aad kasii bedeli doono inkastoo muuqaalka meeshan aad kasii bedeli doono kalarkan asagoo soo gasho doono marka sawiraa soo gashanaya aad image ayaa lahay image ku waa kana ujeedin ani waxaan soo gashanayaa kulmiye rabaa hirir kulmiye camal inaan sameeyo insha allah hirirka kulmiye inaan sameeyo okay shukr ku xeer okay marka aad shooniyaa ma soo gashanay marka waxaan rabnaa inaan sameeyno add image inaan dhahno inaan kan soo qaadano radio kulmiye okay markaan soo qaadano radio kulmiye oo kale hadda waa ujeedi meesha waxaa ka muuqda widthkii height-ka oo 720 pixel ah iyo position x iyo position y marka waa kana position y ujeedi inuu dhinaca midig ka baxayo position hoosna waaye oo x way meeshan waxa ku qoran centerka waa ka saar meeshan waxa waaye kor intana asidhan waa stretch ana ka waa qalqal xisnaa marka anaga saan baa iska dhaafeyna oo hadda waa noo wada galay marka meeshan waxa ku qoran ujeedin waxa ku qoran waa load music macnaha music hadda kuma jiro macnaha wixii codka hirirka oo sameynaya ma ku jiro marka hadda codka soo gelina waxa taabanayna load ana codka ii diyaarsan yahay maxaa Abdullah Farmaajo rabaa codkiisa inaan soo geliyo adina inaad diyaarsataa ayaa laga rabaa.
marka ee hadda waa qorayna farmaajo tabiitan oo isoo baxay hadda meeshaan hadda ku dhufto hadda ana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye hadda wax oo meeshaan oo jidin waxa de oo hir hirara meeshaan kuma jiraan marka hadda sana waxa rabnaa inay hir soo galiyo meeshaan waa tagis tagis kuway da faham guud ka qaadatin tagis kuwa kana oo jidin marka anaga tagis iyo waxa doonay meenu oo waska dhaafayna tagis move back leenahay marka meesha muhiimsan ee muqaalkeena maanta oo isla dhehi karno waa tana aud spectrum meesha uu qortahay aad spectrum marka asiga ku dhufeena waxa ku dhufeena oo jeedin indhihiin inay qaba karaan oo mamma leena hayo meesha sfiiriya ee aada diri wax yirihii sirriiriis soo galay marka heerarka ku dhufeena aad spectrum this was the end of the evening from our host by the name Salah Kabak Bidilina Shalaha by the name okay Shalaha how are you but I'll forget in our master A, B, E, A, E, B, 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 kan hawaye wowo weena mudito fold karan dem yebi soo tigaad kan paris ka wajitin hadana ummada soomaaliyeed waa taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye aad madaxweynaha ka ahay dawlad nadiif ah weeye dawlad amaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dawlad cadaalad ku dadaasho weeye dawlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye afar qof iyo toban asbaal leenahay marka anaga waxa rabnaa leenka leemanka aan rabnaa suuga ku dhufto marka hadana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican oo jidin hirka kor le ka baxaya marka raba inaan labada dhinac ka dhigno macnaha hadana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye aad madaxweynaha ka ahay dawlad nadiif ah weeye dawlad amaanada ilaalisa weeye san roho eeda macnaha waxa waa kor le ka hadana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye aad madaxweynaha ka ahay waxa rabnaa inaan hoos keenno macnaha oo hoosan akeenno marka hadana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye aad madaxweynaha ka ahay dawlad nadiif ah weeye dawlad amaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dawlad cadaalad ku dadaasho weeye dawlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye inoo video noo dhammaaday marka meesha waxaa ka codsanayna inta video fiirsatay 10 qof hadii fiirsato 10 kaas ayaga badan marka 10 kaas waxaa rabaa inay wax ka faa'iidaan cilmiga meesha ku soo bandhigay inay faa'iidaan marka 10 kaas waxaan ka codsanaa 5 kamida inay muuqaalka like saaraan bis 10 ka fiirsatay 20 ka fiirsatay 30 ka fiirsatay 5 kamida inay like saaraan videos inay ka badiyaan like 5 inay ka badiyaan marka muqaalkan maanta halkaas ayuu ku ogeeyay marka waa expo kareen ina maana hadana ummada Soomaaliyeed waa na taageersan yihiin maxay yeelay dawladdan dawlad fiican weeye marka jidin waxa rabnaa inaan waxa sameeyna inaan gallery keeno meeshan expo ka dhano marka waxa taawneena meeshaas ay ku qoran tahay expo macnaha jidin inoo socdo marka explore ka dhano aan isku soo laaban doonaa marka hadda waan tusaaya waxa soo seef gareynay hadda marka waan tusaaya waxa soo seef gareynay
أتمنى ماكس بلايرك مركا وحساس الجرين وقتنا هندي مركا إلى الدعوة آوي وقتنا حساس الجرين إلى الدعوة هذا أنا أمتا صوماليا إدوانا تاقيسي معايا لي دولة عن دولة في عنوية أمن حوين عكاهي دولة نظيفة عنوية دولة أما أنا إلى عرسوي أن توقاهين دولة عدالة خدنا شوي دولة عن قابيانة يقبل أقوموين أفر قف يصبر قف يلا ما تنقف وطنا شخصي وطا ما قعنا لها لين ما يان يعان براس كان قبلنا توقاهين مركوا صوت دهبتين muqaalka xaqiiqsa la siiyo like wani sheegay shan like bisa iga badan aan wani sheegay muqaalka la sii shirkiray assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh